그러면 그런 거 알아. waxaa wanaagsan daawadayaal waxaan joognaa tuulada lagu magacdaray magaalo qansax taas oo hoos timaado degmada raaso ee gobolka afdheer ee deegaanka soomaalida waxaan joognaa meel ay inta badan degan yihiin dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah taas oo dabcan ay qayb ka mid tahay dadka reer guuraaga marka loo soo martiyo in siyaabooyin kala duwan soo dhaweyntooda ay qayb ka ahaato taasoo ay ka mid tahay in loo sameeyo ciyaaro dhaqameed ay bulshada caado dhaqameed u leeyihiin waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno munaasabad kooban taasoo ah amaba lagu soo bandhigayo ciyaar dhaqameedka soomaalida ay inta badan leeyihiin waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa hadduu rabbi qadaro oo aad daawan doontaan ciyaar dhaqameedkaas qaabeeshinka kala duwan ay u dhici doonto iyadoo oo ciyaartuna ay tahay mid ay ka qaybgalayaan gabdhaha iyo sidoo kale wiilasha dhallinyarada ah ee aanan weli guursanin dadka arrimahan aad kugu xeeldheer oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen fursaddan in ay tahay mid isdhexgal ah isla markaana dadka aanan weli guursanin ay tahay fursaddii ay isku gaadi lahaayeen amaba lagu haasaawi lahaa oo wiilka iyo gabadha doonaya calafkooda inay helaan fursaddii isku heli lahaayeen inay qayb ka mid tahay daawasho wanaagsan يا عائلة من المؤمن الزمرة
xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada khabiirka ku ah barnaamijkan oo ah dhaqanka iyo hidaha iyo dhaantada soomaalida ay leedahay inta badan aad caawa ka daawanayseen muuqaalkii aan halkan idinku soo gudbinay ayaan bal weydiiyey qaabeyshinka loo sameeyo ciyaartan iyo sidoo kale xilliyada la qabto waxa uu ii sheegay in inta badan ciyaaruhu xilliyada la qabto ay yihiin xilliyadaha ay jiraan munaasabadaha aroosyada iyo sidoo kale xilliga barwaaqa sooranka ay xooluhu ku jiraan oo xooluhu marka ay soo xaroodaan inta badan dhalinyarada ay ku caweeyaan xilliyada waxaa la ciyaaraa barwaaqa sooranka ah hadduu layidhaahdo bahasha ciirta la yidhaahdo iyo caanaha iyo dee la cabe ee beeruhu baxaan ee dhulku barwaaqo yahay hadduu layidhaahdo roobku noodo jiilaalkii dee macnaha waxba dee dadkaasi ma ciyaari karo oo sabab uu ku ciyaaro amase fursadba ma helayo oo waxaa weeyaan shukaansi wax la yidhaahdaan ka dhex raadinaa guur baan ka dhex fiirinaa marka waa fursaddii la isku shukaansan lahaa ee gabadhu markay hooyadeed iyo reerkooda ay joogto sidii aad macnaha kaga soo saari lahayd ama qaabeyshinkii aad hadda macnaha mataqaanaa aad ku heshiin lahaydeen eed mustaqbal guur ahaa aad ku gaadhi lahaydeen maadaama dad reer baadiye aan nahay dee waxaanu annagu samaynaa habeenkiiba macnaha casarkiiba lala ballamaayo iyadoo meelaha ama awr iyo wax soo xaraynaysa ama adhi iyo macnaa mataqaanaa wax la joogta ama xaababa doonato oo kale dee baan meelaha annagu sheedda ka raacnaay oo halkaasaan ka firinaay oo maanta o dhan waxaa laga yaabaa ilaa xalay ilaa habeen hore inaan u dib jirro marka meelahaasaan ku aragnaa casarkii waan kula ballannaa walaal macnaha mataqaanaa geed baanu ku ballami jirnaay geedkaas igu imaad dhahaynaa way kuugu imanaysaa gabadhu marka halkaasaad caawa geedka cidlada abaad fadhiisanaysaan waxaa laga yaabaa inay libaaxa iyo dhurwaaga iyo wax waraabo oo dhan 12 caawa ay ku kor socdaanoo dee ma ogaanaysid laakiin markaad aroortii meeshaad xalay ku sheekaynaysay aad taagantahay unbaa laga yaabaa inaad wax weynood cagtiisa ka sasto ama moox abeesa ama goodba ama masba oo dee meelahan agaaga maraya laga yaabaa inaad aragto barnaamijkan ayaa ah mid dhaqanka soomaalida ah oo soo jireen ahaa kaas oo inta badan ay soomaalidu samayso waxa uuna yahay mid gobolba oo si gooni ah u soo bandhigo waa ay kala duwanaan karaan gobollada iyo siyaabooyinka kala duwan ee ciyaar dhaqameedka ay u kala leeyihiin tanse waa midda gobolka afdheer laga dheela ee deegaanka soomaalida siyaad heersare telefishinka c v a degmada raaso ee gobolka afdheer ee deegaanka soomaalida